madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo isku raaceen doorasho xilligeeda ku dhacda dalka lagu qabto. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta la filayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Madaxda warbaahinta iyo ururada saxaafadda Soomaaliyeed oo sheegay in cadaadiskii ugu adkaa ay xilligan kala kulmayaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in la dhameeyey khilaafkii kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo mar kale maanta dhageysanaysa kiiska wariye Cabdicasiis Gurbiye. Mareykanka oo la sheegay inuu ku habooneyn dadka magangeliya doonka ah. Iyo khilaafka biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya oo la sheegayo in yoolkeedii ugu horreeyey ay gaartay sanadka. Subax wanaagsan, waa Khamiis 22-ka bisha 7-aad sanadka 2020 oo diyaargarowba faahfaahinta warkeenna subax. Warmurtiyada ayaa laga soo saaray shir maalmahanba uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug hoggaamiyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo dhinaca kale madaxdu ay isku raaceen in dalka lagu qabto xilligeeda doorasho laga heshiiyey. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo gabagabeeyey shirar gaar ah oo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleed dalka ka jira, iyo shir xalay ka dhacay magaaladaasi kaas oo ah wejiga labaad ee shirka markaasi loo madansanaa inuu dhex maro madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed ka jira, kaas oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana shirkaas laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 8 qodob, waxaana ugu muhiimsan in laysku raaca in la sameeyo guddiyo si ambaqaada wadahadallada si go-aan lagu gaaro nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya iyo in doorashada Soomaaliya ee waqtigeedu ku dhacayso. Sidoo kale xubnaha ayaa isku raacay in la xoojiyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleed, lana horumariyo dhaqaalaha dalka iyo dadaalka loogu jiro arrimaha diin cafinta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya dhowrkiisan ay lasoo dhaafay ee dadaal badan ku bixinaysay, sida hore u sheegtay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaas oo aada u dheeraa warbaahintu akhriyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Guddigaas oo kasoo baaraandegi doona talooyin la xiriira hannaanka iyo habsamiga socodka doorashooyinka dalka. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad laysugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad laysugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 15 bisha August 2020 si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ahaana martigeliyaha shirki u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa wuxuu uga mahadceliyey madaxdii halkaas ku shirtay qaabkay uga ajiibeen shirki uu ku martiqaaday, isagoo sheegay in shirkan ay wax wanaagsan ka soo baxeen. Axmed Cabdikaari Qorqor ayaa sidoo kale waxa uu aqbalay martigelinta shirka 15-ka bisha soo socota ee Agoosta la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaas oo noqon doona mid go'aanka rasmiga ah looga gaari doona nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Sidoo kale anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Galmudug iyo kan shacabweynaha Galmudug, si farxad laga soo dhaweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb 15-ka August. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, gogoshu waa sideedii in la sii jooaan ku faraxsan nahay, in la yimaadaan ku faraxsan nahay, sidiibaa ka sii dadaal badan nahay, waxbaan ku sii daraynaa. Waxaan leenahay inta joogtana ha teginina, inta dhimanna ku soo biira insha allah. Runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaafnay ama meelihii aan diyaargarowgu waqtiga gaaban ugu galay. 15 beri baan haysanaa annagoo 2 maalin haysanaanaan marti gelinay shirkan wadatashiga ee meelaha dhexe dalka ay ka soo baxeen. Marka reer Galmudug iyo muddo haysta oo 15 gaartay, intaan sheegnay wax ku darmayne, waa la imaanaynaa insha allah.
رئيس الوزراء حكومة فدرال كه سوماليا حسن علي قير او كميد اها مدحدي شركة قوب جوك كاها مالمي لصور دافنا كستو غرام مغادة دوسم ريب اي عاصمة دا قلمدو ايا كاها اللي وحيابي اي كوهشيين مدحة سري اي دولة فدرال كه سوماليا اي دولة قبلية دل كجراه وحقون رجو ناكسك مجي ان دادك سوماليا دي ولبا دولة فدرال كه سوماليا اي مامل قبلية دا اي مركاسي وحو ناكسن ودقبسن دونان xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano wada shaqayno ka saarna marxaladda dalkeena uu ku jiro si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalka ku horseeday midnimo iyo barwaaqo waa bilaaw xaalkan laysugu keenay waa bilaaw shirkani laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan dhammaystirno intan oo dhan waxaan waayaan dadka soomaaliyeed u sheego in dhammaan madaxdii halkan isugu timid oo warwood ku yaala madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda soomaaliyeed ee rabto waxaan kaloon ku heshiinay inaan isdhegaysanno weliba marka aan kala arag sida warrayn ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ahaa shirgudoonka shirarka ama shirkii xalay ka furmay magaalada dhuusamareeb islamarkaana isla xalay lasoo gabagabeeyey ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay si niyad jabin islamarkaana doorashada waqti ay ku dhacayso sidoo kalena uu sheegay in madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleed wada wanaagsan ay ku wadaan dalka soomaaliya waan isu soo noqonaynaa hadduu ilaahay yiraahdo waa ku ballannay annagoo maskax furan oo open mind ah ee qof walbana uu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid oo uu dib la tashi ku samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid annagoo og xaaladdaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno hal aan raadinno halkaasna uusan noqon mid shakhsiyaadkeena noo wanaagsan laakiin uu yahay mid shacabka soomaaliyeed iyo sumcadda soomaaliyeed u wanaagsan waa xaqiiqa maantaan joognaa taariikh baa qormaysa ma naqaano waxa aan ka shaqeynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise waa xun laakiin haddii intentionkeenna uu yahay wax wanaagsan ilaahayna tawakkalanno waxaan aaminsanahay inaan guulaysan karno haddii aan maskaxdeenna isu geyno sidii la sheegay haddaan isu dul qaadanno iyo haddaan isu tanaasulno ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku meel fiican buu ku socdaa waxba yaan la qalbi jabin mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysaa nahay waxaan ka fakaraynaa danta guud yaan ka fakaraynaa danta shakhsiga aan arkonayn waa ku ballanay inaan ka tagno waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed iyo sumcadda soomaaliyeed u daran noqon mayso insha allah guud ahaan shirarkii maalmihii lasoo dhaafay iyo kii xalay ka dhaca magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoona shirkaasi ay isha ku hayeen guud ahaan shacabka soomaaliyeed saamiyada siyaasadeed ee dalka iyo weliba xubnaha beesha caalamka ee taageera soomaaliya waxaana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo la wadaa in saacadaha soo socda oo dib ugu soo laabto magaalada muqdisho caasimada soomaaliya halka madaxda dowlad goboleed dalka jira ee deegaanadooda dib ugu laaban doonaan dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland waa axmed maxamed islaa axmed madoobi oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka heshiiyeen khilaafkii jiray axmed madoobi oo khudbad dheer ka jeediyey shirka ayaa waxa uu sheegay in markaasi wadahadallo hoose oo markaasi dhex baray madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleed si gaar ah jubbaland laga heshiiyey khilaafkii ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo isagu sabab u ah siday saaxiibaday sheegeen inuu shirkani noocaan ugu qaybsado difaadki dulqaad iyo hogaamin iyo miijiyeen ay ahayd in halkaan la isugu yimaado shirkaan ku qabsado madaxweyne waxaan ku leeyahay aad baad umahadsan tahay adiga ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kale waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaana waxay rabaan inaan wax kala sheegsheego
madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Axmed Islaam Axmed Madobe ayuu ahaa madaxda warbaahinta iyo ururada saxaafadda Soomaaliyeed ayaa xilligan waxay ka cabanayaan cadaadis xoog leh oo ay sheegeen inay kala kulmayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyada oo munaasabad ama kulan looga hadlayo xorriyadda saxaafadda xilliga doorashooyinka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Bootaan oo ka qayb gala ayaa waramurahaasi ka hadlaya inoo haya. Irida wariyaasha waxaa soo garaacay mas-uuliyiin ujeedkoodu ah inay u marshaan meediyaha bulshada arrimaha ay daneynayaan ama hadafka siyaasadeed ay leeyihiin markay ay guuleysato waxay u jeheystaan jihada kale waxayna ku eegaan aragti colaadeed wariyaasha kulan kala aragti qaadasho oo lagu hadlayay xorriyadda saxaafadda iyo hab u wajahidda wariyaasha doorashada fudud ee nagu soo hayso ee dalka ka qabsoomayso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda warbaahinta, ururada saxafiyiinta, ururada bulshada iyo xildhibaano. Xaaladda cakiran wariyaasha ay ku shaqeeyaan dalka iyo ficilada guracan ee lagu hayo ayaa waxaa ka sheekeeyay mas-uuliyiinta warbaahinta ee halkaasi ka hadlay. Maxamed Cabdiwahaab, xogeyaha guud ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, ayaa wuxuu ku eedeeyay muddada dowladdan ay jirtay in saddex qeybood ay u kala qeybisay saxaafadda Soomaaliya. Waxaa soo cusboonaaday oo soo kordhay jira sanadihii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah in saxaafadii loo kala qeybiyay dhowr qeybood, qaar in la yidhi waa mucaarad oo tusaale dhaliilaha iyo culeysyada dalka heysta ay si fiican u sheegaan, qaarna in la yidhi waa muxaafid, qaarna in la yidhi waa dhexdhexaad. Ururada saxaafadda sidoo kale in qaybo loo kala saaro la yidhi qaar dhibaatooyinka ay dowladda iyo ciidanka iyo dadka kale ee saxaafadda ku hayaan ay aada u sheegaan gudaha iyo dibaddana gaarsiiyaan, qaarna xoogaa saas maaha marka in la kala saarsaaro. Dhaqankaas waa marka dhaqanka midka hadda sii dilaya xorriyadda saxaafadda in la kala saarsaaro oo warbaahintii la yidhaahdo idaacad hebel iyo TV hebel looma ogolo xarunta madaxtooyada inay galaan, tusaale wasiirka maaliyadda inay u galaan, tusaale wasiirka isboortiga inay galaan, tusaale xafiiskooda macnaha ama meelaha ay wax ku qabtaan in loo kala saaro warbaahintii, waa culeysyada haysta saxaafadda oo saddex sano ugu dambeysa soo kordhay. Xogeyaha SJS Cabdalla Muumin ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha cunaha loogu dhagan yahay dadkana ay daneynayaan kaalinta doorashada ee wariyaasha. Hadda oo kulankan aan qabanayno waxaa laga hadlayaa doorashooyin inay dhacaan iyo in kale, waxaana dadka Soomaaliyeed mar walba isweydiinayaan kaalinta saxaafadda ay ka qaadanayso doorashooyinka iyo sida ay saxaafaddu u noqon lahayd mid soo sheegta ama soo tebisa dhammaan wararka la xiriira doorashooyinka iyo afkaarta ay qabaan dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin axsaabta siyaasadda, hadday yihiin bulshada rayidka, hadday yihiin dadka Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaatooyinka qaba. Laakiin annaguna waxaan dareemaynaa in dhibaato ayna haysato oo cunihii iyo afkii nala qabtay oo indhaha nalaga xiray oo gacmaha aan ka xirannay oon dhaqaaqi karin. Dadkii Soomaaliyeed ee bulshada rayidka ugu horreeyaan oo aan rabni inay nala duubtaan oo na difaacaanna waxaan dareemaynaa inay naga gaabiyeen oo dhibaatadeenna aynay doonin inay ka hadlaan. Senator Axmed Xaashe oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in qofka asigoo aan caddeyn loo hayn oo xabsi iyo ciqaab uu muteysto. Waxaan idiin sheegahayaa aniga arrin ay ku dhacday idiin sheegahayaa, anoo xildhibaan gaariga ii wada ninba darawal ah inuu socday, darawalkii baa la xiray, waxaa lagu xadeeyey inuu yahay shabaab. Waan baxay yarkana, waxaan meeshii baa tagay, waxaa la ninkan ma aha anagaa ogey hadla soo daayo, ma ninkii gaarigiisa dadka lagu lan jiray baa tahay baa laygu yidhi. Waa la xiray anigana, gaalsina layma geyn laakiin halkaa fadhiisaa la yidhi. Muddo kolkii ay joogay ayuu ninkii soo kacay, wuxuu yidhi raallahow waa bixi karaysaa, ma baxayaa idhi, wiilkaas isaga dembi ma laha, waa waxaad hadda aniga igu maagtay oo kale weeye, waxaan codsanayaa wiilkaa inaad sii dayso. Waa wada hadalay, waxaan ku heshiinay wiilkaas inuu cadaalad helo, waxaan ku wada hadalay inuu ila soo socodsiiyo waxay noqon doonto. Aakhirkii wiilkii afar bilood kolku xidhaa baa la soo daayay. Nimankii baan u tago, waxaa idhi shaqaad ma ku celinaya haddaydaan warqad inuusan dembi lahayn aydaan qorin. Waa la diiday in la qoro warqad ninkanu dembiina inuusan ahayn.
مع دوغور تعبورن تيكدين دونان مامرودة دالك ورياشا حبا اقوب الناتي دولة دهات لانجرتا أدو ماسين يهيوري هنا محمد بوطان لنا عكلا ما أنت وحكمت قبل كبنادي راح يمركلا دقي سنة يسا كيس كوري عبد عزيز قربية أو دورجير محكمة ده لهرقي علي حسن يا وركان إنه هي وحامانتو محكمة ده قبل كبنادر لهرقين اياتا ففتراه ورباهنتو قبجوغ عبد عسيس احمد قربية او هري لهرجير لهرقين محكمة ده انكستو مركي دنبقى شاكتي ان ان لهينين عيد دعوض او هيستوريها حوغيها اورك الصحفيين تصومالي دي اس جي اس عبدالله احمد مومن او الله لور باهنت رسالة ايا وحا او كور بحيه هيرركا ايسو مرتي اي دايمها لو هيستوري قربية waxa uu sheegay in wariyaha lagu haysto sharci darro qodob dastuuri ah oo loo marin oo san jirin maadaama ay maxkamada hore u sheegtay in aan lahaynin cid dacwad u haysto bishii abril 14-keed waxa la xiray wariye ka tirsan goobjoog oo liraad Cabdi Axiis Gurbiye ila maanta aan joogno waxa ku socota maxkamad oo qamis ah ayaan ka balansanahay maxkamada in aan dib ugu laabano kiiska Gurbiye dartiis 14-kii bishii 4-aad Gurbiye markii la xiray xeerarintu waxay soo qortay warqad eedeyn ah oo ay ku sheegaysay in Cabdi Axiis Gurbiye uu aflagaadeeyay madaxweynaha waxaana eedeynta lagu saleeyay qodobka 220 ee xeerka ciqaabta 23 Juun xeerarintu mar kale waxay beddeshay eedeyntii waxay soo saartay eedeyn kale oo ay leedahay garsoorka ayuu u gafay oo aflagaadeeyay 22-kii bisha 7-aad oo shalay ah mar kale waxay soo saartay xeerarintu eedeyn kale oo ay leedahay Cabdi Axiis Gurbiye wuxuu ku xadgudbay xafiiska xeeriraalinta iyo hanti dhowraha guud ee qaranka wuxuuna ku eedeysan yahay qodobada 328 iyo 269 waxaan dareemaynaa ama aaminsanahay saxaafaddu inaysan ahayn dambi in war la sheega oo war la qoro aysan ahayn dambi inaysan ahayn xaaraam inay ka mid tahay shaqooyinka caadiga ee lagu shaqeeyo maanta ayaa waxaa la sugayaa go'aanka ay ka soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir arinta wariye Gurbiye oo lagu eedeeyay in ay gidaal ka riixayso madaxweynaha Soomaaliya. Markaas subax wuxuu ka geeymanayaa idaacad Rasaale magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaa sheegtay in la gaaray heegsigii sanadka koowaad ee buuxinta harada biyaxireenka muranka uu ka taagan yahay ee ay ka dhiseyso wabiga Niil. Arintan ayaa suurtagelin doonta in qaybta koowaad ee mishiinada dhaliya korontada la tijaabiyo waxa uu shaaciyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed arrintan in Itoobiya iyo Masar iyo Suudaanba ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo wadaxaajoodka laga lahaa biyo xireenka kadib markii ay kulan dhinaca internetka ah ay wada yeesheen madaxda saddexda dowladood mashruucan ayaa ahaa xudunta xiisadda diblomaasiyadeed oo taagneed tan iyo markii ay Itoobiya bilowday dhismaha sanadkii 2011 Itoobiya waxa ay u aragtaa mashruucan biyo xireenka lagaga dhalinayo quwadda korontada mid muhiim u ah kobaca dhaqaale ee waddankeeda iyo goob muhiim ah oo tamarta laga heli karo laakiin Masar iyo Suudaan oo ah dalalka wabiga uu maro ayaa iyaguna ka cabsi qaba in biyo xireenkan uu ku kaco $4 billion yar waa biyo xireenkan oo ku kacaya $4 billion ay yareyn doonto biyaha ay ka helayaan wabiga wadahadallo adkaa oo sanado socday ayaa lagu gaari waayay wax heshiis ah oo ku saabsan sida loo buuxinayo harada biyo xireenkaasi iyo xadiga biyaha ah ee uu sii deynayo marka uu hawsha bilaabo biyo xireenkaasi waxa uu soo saari doonaa 6,000 oo koronto ah waxaana sida ku noqonaya biyo xireenka ugu weyn ee Afrika ee quwadda korontada laga dhaliyo waxaana dhalan doonta ama koronto heli doona qiyaastii 65 milyan oo qof oo Itoobiyaan ah oo aan hadda haysan koronto